madaxweyne ku xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashe ayaa ku eedeeyay maamulka galmudug inay dhibaato u horseedeen dadka degaa xadka Itoobiya ee la wadaagto gobolada dhexe. Warbixintani waxaa dhuso mareebe nooga soo diray wariyaheena Axmed Cabdi Faarax. madaxweyne ku xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashe Faarax Cali oo shir tiraayad ku qabtay magaalada dhuso mareeb ayaa ka hadlay arrimo la xiriira dadka Soomaalida ee degaa xadka u dhexeeya gobolada dhexe iyo Itoobiya, kuwa oo ciidamada liyu booliska ay ku amreen inay isaga baxeen goobihii ay ka deganaayeen, iyadoona mas-uuliyiin u hadashay maamulka galmudug ay sheegeen dadkaasi inay ka soo jeedaan galmudug. Ayaa Cali Baashe madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe arrimahaasi ku tilmaamay kuwa aan waxba ka jirin, loona baahan yahay inaan dhibaato la horseedin dadka waqtigan dhibaatadu haysato. Hadalkaas waa hadal khaldan weeye, waa hadal aan naxariis lahayn, waa hadal lagu burburinayo bulshadaas dhibaataysan lagu sii dabar jabinhayo weeye. Bulshadaas waxyaabihii lagu beer abuurka lagu sameeyaa waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda galmudug inay yihiin oo magaca noocaasa ayaa lagu tiimbareeyey. Magacaasna waxa weeye wax shaqaa kuma laha, meel ay ka taliyaan magacaanina maba jiraanba, oo ummaddan isku xiran oo dhani waxa weeye magacaas waa magac waxyar kaarkiisa inta gadatay meesha la fadhido, waxa weeyaan cid ay mas-uul ka yihiinna ma laha. arrintaasi waxa weeyaan waa arrin aan wax habayaalaan tisaal iyo raada oo aan lahayn oo aan xaqiiqada ku fadhin oo ka fog runta ka fog weeye oo been abuura. waxa weeyaan waa been abuurkii lagu soo raray oo dadkaas lagu soo raray ee lagu khalday dadka dowladda Itoobiya ayay ka mid tahay. marka ayagii af jooga iyo hadii aad ma jooga midna looga doodaa la yidhi ayagii baa raadiyaasha ka hadlaaya ilaa maanta ilaa xalay ka hadlaaya oo xaqiiqada ka sheegaya. marka arrintaas waa arrin been abuur oo khaldan weeye, waana uga tacsiyay inaan dadkaasi dhibaataysan oo walaalaheen Soomaali Itoobiyaanka ah. waxaana u baaqaynaa dowladda Itoobiya, arrintaas waa dowladda Itoobiya administration-keeda iyo dhexdeeda ka dhacday, waa dadkeeda ku dhacday, inay xalliyaan arrinta noocaasa waana kula talinay, waana iska aragnay. dhanka kale, Cali Baashe madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inaysan jirin cid kale oo sheegan karta nabadgelyada xuduudda Itoobiya ay la wadaagto gobolada dhexe. marka laga reebo maamulka gobolada dhexe oo arrimahaasi horay ay uga wada hadleen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sida uu hadalka u dhigay. wixii xuduudda nabadgelyo ah dhinacaan Soomaalida ka soo jirana waa dowlad goboleedka gobolada dhexe ayaa mas-uuliyaddiisa haysa oo qaadatay ilaa Puntland waxa ka sokeeya mas-uuliyaddeeda anaga qaadanay. cid kale oo sheegan karta mas-uuliyaddaas ku hadli kartana ma laha. waxaan u sheegayaa shacabka degan dhammaantood in ay dowlad goboleedka gobolada dhexe kala shaqeeyaan arrintaas. arrintaasina waa arrin aad iyo aad u khaldan weeye oo hadda ka soo yaartay meelahaas la sheegayo. waxay ku jirtaa oo arrintaas aan ka heshiinay dowladda Itoobiya inaan sugno nabadda gudaha Soomaaliya ee Puntland ka sokeysa ilaa inta ka dhexla maaragtay Iiraan ka dhexla, inaan arrinta noocaas waxay dabarka u saaran tahay oo mas-uuliyaddeeda si buuxda u qaaday dowlad goboleedka gobolada dhexe. dadka shacabka hadda ganaadeen mudug, qaybada kala duwan iyo deegaanada kala duwan mudug hadda ganaadeen, galgaduud hadda ganaan, Iiraan hadda ganaadeen, sidaas inay la socdaan weeye oo aysan ku khaldamin dad aan waxba u qaban karin oo aan xiriir u samayn karin oo aan wada shaqayn la lahayn adduunka la lahayn oo aan dowladda dariska ay aaminsanayn amaba ku timbareysanba adigu dadka dembilayaasha oo la goobahayo oo Al-Shabaab iyo ay ka mid yihiin dad la mid ah inaysan ku habsaamin howlahoodana ku habsaamin magacooda iyo muuqaalkooda aysan qaadan ayaan kula talinahayaa, sidaasna waa idin ogeysiinhayaa. Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, dhuso mareeb.